سبتمبر لبكون إلى باتن وحمانت إنه قبل جبوب الشركة جودي قامني قدورشوي كقرن أي كسر قيب قليين عيد ماذا كل دولة جمهورية فدرال على كاي سوماليا بلوش كدور ده حمناه كاه دور ده فدرال على كاوترياش وده بلوش كاي مرتين وقع هايين صدق هذه عشاء مانت قدم بيسي شركة نوح النص صفر مصدق هي تمان كبيش ديسمبر لبكون إلى باتن وجدد يسنا وحياة هاي ديار جروجا أمني قدورشوي كهير قرن لبكون إلى باتن كوي إلى باتن inta shirku uu socday waxaa la isku dhaafsaday afkaaro iyo araah qusaysa u diyaar garowga amniga doorashooyinka sidaas oo kale waxaa la isku soo hadal qaaday qorshaha guud ee amniga doorashooyinka oo sida ugu haboon ee umada Soomaaliyeed loogu adeegi karo loona gaarsiin karo ee doorasho amnigeeda la sugay ee anaga gudiga amniga doorashooyinka qaran oo gudoomiyaha gudiga amnigaas uu yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ee waxa gudiga uu ka wada hadlay oo la isla gartay waa kali ah qodobada qoseeya amniga sugista doorashooyinkaas ee intaas kaliya ayaa laga wada hadlay islaana gartay sida loo sugi karo loogana shaqeyn karo ee waxaa xubna ka ahaa oo gudigana la fadhiyay oo shirkana la fadhiyay taliyaasha booliska dowlad goboleedyada ee oo iyagana lagu baraarujiyay isugu diyaarinta iyo isku dubaridka amniga doorashooyinka nagu soo foodlay wa maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service kuma maamulo xisaabtaada sida kugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii la mid ah wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard